wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin ah oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay diiwaangelinta dalka ka socota. Diiwaangelintaasi si aad iyo aad u wanaagsan bay u socotaa, si nabadgelyo leh bay u socotaa. Degmo doorashooyinka waxaan ku dhahdayay ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxaa ka mid ah degmada Ceere Gaabo oo magaalada madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho. Degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhaxar. Gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalada madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada bay ka socotaa. Degmada Xudun bay ka socotaa. Degmada Taleex ayay ka socotaa. Waa degmo doorashooyinka. Degmooyinkaasi aad iyo aad si fiican ayay hawshaasi u socotaa. Degmooyin badan oo doorashadu ama se diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininaba way jiraan, laakiin si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaa ka hawlgalaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan waxaa ka hawlgalaya mas-uuliyiintii maamulka gobollada, guddiyada nabadgelyada ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ka hawlgalaya. Waxaa ka hawlgalaya ciidamada amniga ee Soomaaliland oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galaya. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qaybgalaya howlahaas gobollabada gobol oo xulays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aad iyo aad iska saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka iyaguna hawsha ka hawlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliiska oo maxaan ku dhahday hawsha ka qayb qaatay, iyo ciidamadooda talisyadooda qaybaha ee gobollada iyo jiidaha hore ee ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qayb qaateen iyo booliiskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka madax dhaqameedyada ka qayb qaadanaya ee degaamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa, iyo guud ahaan shacabiga Soomaaliland. Wasiirka oo ka hadlay lacagta ku baxday diiwaangelinta ayaa sheegay in lacagtaasi bixisay xukuumadda Soomaaliland aanay cidna ka taageerin ba dhaqaale aanay ku bixin si diiwaangelintaasi u qabsoomi lahayd. Waa ka wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya arrintan. Diiwaangelinta sida lala socdo, diiwaangelintan waxay ku socotaa, waxay ku fulisaa iskutashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waanay cidina ka taageerin arrintaas. Waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, sida fiican aynu hawsha u galay iyo dhaqaalaheeda siduu madaxweynuhu uga midho dhaliyey inay suuragal noqoto inay Soomaaliland maanta cagaheeda isku taagi karto, oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu maxaan ku dhahdaaya dhabarka u xambaarato. Madaxweynaha iyo wasaaradda kala hawlgalayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, iyo golaha wasiirada oo arrinta go'aankaas lagu fuliyey. Oo soo dirayaa Maxamuud Ismaaciil Axmed Mooge oo ka tirsan wasaaraddan arrimaha gudaha, xafiiska wasiirka, oo aabihii xalita ku geeriyooday magaalada Hargeysa cusbitaalka Gargaar Ismaaciil Axmed Mooge lagu naaneysi jiray tuulo. Ilaahay naxariistii jannadaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannadaha ka waraabiyo jannadii firdowsaha. Maxamed Yaasiin, Odweyne News.